laascaanood wada laamiga ayaa loogu magacdaray marxuumad hodan naalaye allah u raxmadee wadada laamiga ah ee u dhexaysa cusbitaalka guud ee magaalada laascaanood iyo goolada bartamaha magaalada ayaa loogu magacdaray marxuumad hodan naalaye oo 12-kii bishan ku geeriyootay magaalada kismaayo iyada iyo saygeedii jaamac fareed maayirka degmada laascaanood iyo xogayaha degmada ayaa si wada jira u sheegay in wadadaasi loogu magacdaray marxuumad hodan naalaye si loogu xusuusto howlihii dhanka samafalka ah ee ay ugu horeyso waxbaridda caruurta danyarta ah ee waalidiintood awoodin inay waxbarasho u diraan mashaariicdaasi oo marxuumaddu ka waday gobollada Sool iyo Sanaag. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Laascaanood Cabdi Casiis Xuseen Taarwale. Marka koowaad anaga horena u dirnay tacsi walaashiin hodan Axmed Siciid Naalaye iyo sayigeedii Jaac Fariid oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Xamaha Kismaayo. Horena halkan tacsi aan ugu dirnay, haddeena ku celinayno in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo in maanta oo taariikhdu tahay 20-kii bishii 7-aad 2019-ka waddo ka mid ah wadooyinka Laascaanood magaalada Laascaanood ku yaala oo ah wadada dhakhtarka in maanta laga bilaabo magaceedu yahay Hodan Naalaye Street. Haddeer wixii ka dambeeyana dadweynaha ku nool gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood waxaan leeyahay maanta laga bilaabo wadada magaceedu yahay waa wadada dhakhtarka way dhamaatay. Maanta oo bisha 20-aad tahay marka laga bilaabo magaceedu waxa weeye wadada suuqa ilaa dhakhtarka isku xidha waxa weeye Hodan Naalaye Road si aan wax suusano taariikhda Hodan iyo reer Axmed Siciid Naalaye. Sidoo kale xogayaha degmada ayaa ka hadlaya marxuumad Hodan Naalaye iyo waxyaabihii lagu xusuusan doono. Maanta wax weeyaan waxaan ugu magacdarnay wadada weyn ee halbowlaha ee isku xidha magaalada santarka magaalada Laascaanood iyo isbitaalka weyn ee magaalada wadadaas ku xidha oo ah wadnihii ama halbowlihii ayaan maanta ugu magacdarnay Hodan Naalaye. Runtiina wax weeyaan intaa iyo in ka weynba weynaga mudan tahay. Halkan aanu ka cadeynaynaa mashaariicdii aanu ka dhagax dhignay gudaha magaalada Laascaanood ee ahaa library-gii ama National Library-gii ay dhisayeen Hodan Naalaye iyo qoyskoodu in iyaduna ay tahay mid sii socod doonta ee ahayn mid ku ekaatay geerida Hodan Naalaye oo qura. Sidoo kale xayndaabkii iskuulka Abiyan iyo dayactirkiisii waxay kale oo weliba iyaduna ay mashaariic u soo socotaa ay u soo wadaan iskuulo kale oo ka mid ah gobolka Sool oo ay ka mid yihiin degmooyinka hoos yimaada oo ay tageen dugsiyada hoose dhexe oo ay u fulinayaan agab sida dirisyadii, buugaagtii iyo qalabkii kale wax ku baran lahaayeen iyaguna waa u soo socdaan dhowaan insha Allahu Ta'ala way heli doonaan. Aad bay noogu dheertahay noogu weyntahay inaan u tacsiino u dacaynana xaq bay u yeelatay. Waxaana arrintaa u sababa bulshada dhexdeeda wixii ay ka qabatay oo u ducaynaynaa Ilaahay naxariista jannada inuu siiyo. Maanta waxay noogu baantay duco Hodan, maanta wax kale uma baahna. Naalaye xaqiiqatan Soomaali meel kasta ay joogto geerideedu aad iyo aad ayay u taabatay. Geeri naxdin layahayd, geeri aan qulubta ummadda Soomaaliyeed ka dhamaanin ayay ahayd. Waxay ahayd indheer garad, waxay ahayd aqoonyahan, waxay ahayd samfale. Anugu maanta haddaan awoodi lahaa xaqiiqatan masaajid oo dhisi lahaa oo ugu magacdar lahaa ama waan u sadaqayn lahaa si ala ajligeed. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama qurba joogta inay gabadha u dhisaan masaajid kaas oo ay u sadaqdeeyaan walaashin ama maxay hayto yani samafalihii Hodan Naalaye iyo seegeeda geeridii ku timid ee naxdinta lahayd, taasoo ay ku filiyeen dad arxan laawayaal kulli qof waliba. Laakiin maalin buliyo maalinta dhaafi maayo ama maalintii loogu talagalay. Laakiin bulshada Soomaaliyeed meel ay joogtaba waxaan ku dhihi arrintaas aad iyo aad bay ugu tacsiilaa. Culimadii Soomaaliyeed baa wax wanaaga u qiray oo inay tahay qof maadaama aanu nahay qurba joogta gobolka Sool kasoo jeeda degmada Laascaanood. Waa halii qaran bay ahayd ummadda Soomaaliyeed gabadh uu istaagtay hay-adaha samafalka ummadda samafalkeeda. Maadaama aanu nahay qurba joogta gobolka Sool ee degmada Laascaanood, waxaan u leenahay lagu daydo Hodan Naalaye hablaha ay ka midka tahay Ilaahay ha u naxariisto, iyo Saad Cabdullaahi Galow oo iyaduna ah hablaha u taagan mar walba taabagelinta iyo dhismaha gobolka iyo degmada Laascaanood. Abihaw naxariiste Hodan Naalaye waxa ay ku dhalatay magaalada Laascaanood, waxayse ku soo barbaartay waxna ku baratay dalka Kanada.
adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida